waa sheekh rimi channel ku soo dhawaada barnaamijyada aan soo gudbinayno hadii aad ka heshaan in aad like share iyo subscribe dhahdaan gambaylkana aad furataan si waxaan soo dhigayno qofka ugu hor arka si aad u noqoto haddii tala iyo tusaale aad noo haysid ama wax ra'yi aad noo haysidna commentiga noogu soo qor si aan ra'yigaaga aan u qaadano haddii ay u baahan tahay wax ka bedelid ama wax ku darid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhwatii fi lcaqiida waa walaalkiina sheekh rimi oo idinku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego haddii aad salaatuleedku kan jirtay oo hadda adiga aad ka caajistay iyo haddii weliga aadan tukanin arrinka aan rabo in aan kuu sheego inshaa allah biidni illaahi alkariim ma dhaafi doontid hadduu alla yidhaahdo salaatuleylka. Arrinka aniga aan kuu soo wado waxaa waaye haddii lacalla adi aa maqashid arrinkaas allow waxaan leeyahay kii yar iyo kii weyn rag iyo dumara ciddii faafisa allow ha ka xaarimin ama ha ka xaaraantimaynin ajarkiisa insha allah biidnillaahi alkariim. Salaatuleylka cidda tukata waxaa daawada ahlusamaa. Marka aan ku leeyahay ahlusamaa waxaan ula jeedaa malaa'igta, sida ahlulardiga ama dadka dhulka jooga ay u daawadaan samada ama xidigaha ay u daawadaan, ayaa ahlusamaha ay u daawadaan dadka dhulka jooga, khaasatan dadka salaatuleylka tukada. Lacala safar baad gelaysaa ama waad xanuunsanaysaa ama in yar murug ayaa ku qabanayso, markaas malaa'igta ayaa isweydiinaysa, waxay leedahay gurigii iftiinka ka soo baxayay aawe, ninkii hebel ahaa gurigiisa maalmahan waa dansan yahay, habeenadan waa dansan yahay, yacnii aawe ayaa la dhahayaa. Markaasta malaa'igtii kaa warhaysay oo yacnii ma garanaysay, rasuulka wuxuu noo sheegay malaa'igta habeenkii iyo kuwa maalintii in ay ma garanaysaaye ay isgaaf wareegayaan amaba ay isdhaafayaan ayaa ma garanaysaaye uu noo sheegay rasuul sallallahu calayhi wasalam. Marka walaalkayga muslimka ah ama walaashayda muslimadda ahayd waxaa la leeyahay malaa'igtii ayaa waxay leedahay aaway ninkii hebel ahaa gurigiisa wuu dansan yahay. Markaasa malaa'igta kale waxay leedahay hebel wuu xanuunsan yahay ama heblaayo way xanuunsan tahay ama hebel safar buu jiraa ama heblaayo safar bay jirtaa ama hebel yacnii murug baa hayso oo wuu murgoonayaa ama heblaayo murug baa hayso oo way murgoonaysaa. Markaas malaa'igtii kale yaa ilaah bay ku weydiinaysaa oo waxay leedahay ilaahayow, lacalla haddii aa xanuunsaneed malaa'igta ilaahay ayaa ilaahay kuu baryaysa, maxay rabtaa ma taqaanaa, si oo aftiinkii mar dambe ama dib dambe inuu ugu soo laabto ayay doonaysaa. Markaasay ilaahay kuu baryaysaa haddii aa xanuunsaneed inuu ilaahay uu ku caafiyo, haddii aad magaranaysaa safar aa jirtay inuu allaah subxaanahu wa tacaala safar salaamo uu kugu soo celiyo, haddii murug ku haysay welwel ku haayena saas oo kale inuu allaah murugtii uu kaa qaado ayay magaranaysaa ilaahay kuu baryaysaa. Marka walaalkayga muslimka ahayow malaa'ig allaah malaa'igatu raxmaan ayaa ilaahay kuu tuugaysa ama kuu baryaysa amaba magaranaysaaye ilaahay caafimaadkaaga inuu kuu soo celiyo kuu weydiinayso. Soo wax lagu dadaala ma aha, haa ayay ku dhaafin salaatuleylka si malaa'igta ay gurigaaga ay u daawato, guryaasha kale markay dansan yihiin dad kaleenta ay hurdaayaan si aad magaranaysaaye aad yacni malaa'igta ay kuugu raaxaysato hindhaheeda, sida xidigahan u raaxaysano oo kale ay ugu raaxaysato malaa'igta. Malaa'igta ha loo raaxeeyo. Hada wabilahi tawfiiq, allow ciddii faafisa maqacan allow ajar iyo xasanad aan lasoo koobi karin allow kasi, allow waalidiintiisa ugu dambi dhaaf, allow haddii isaga magaranaysa muraad uu lahaa muraadkiisa ugu sahal, annagana ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin allah naga siiyo. Wixii aan qalday naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, wixii ani aan saxayna dhammaantana ajar allah naga siiyo.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.